xilli uu shiinuhu Afrika ku qarqiyey balaayiin doollar oo gargaar horumarineed ah, maalgashi ballaadhan oo horumarinta kaabayaal dhaqaale ah, iyadoo welibana ay jirto hadalhaynta saldhig militari oo cusub. Waxaa jira waddan bariga Afrika ku yaalla oo Mareykanka diyaar u lahaa heshiis ay sheegeen inuu ka hortagi karo isballaadhinta Shiinaha, arrintaasina waxay sababtay in Kongareska Mareykanku uu soo joogsado. Sidaasi waxaa lagu bilaabay warbixin laga diyaariyey natiijada ka soo baxday kulan magaalada Washington ku dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka iyo wafdi ka socda Somaliland oo bishii hore safar shaqo ku tagay dalkaasi. Warbixinta oo shalay uu baahiyey wargeyska Politico oo ka mid ah warbaahinta ugu saameynta badan dalka Mareykanka ee khuseeya arrimaha siyaasadda, waxaa lagu xusay in dowladda Mareykanku si weyn u soo dhaweysay qorshe siyaasadeed uu wafdiga Somaliland miiska u saaray dowladda Mareykanka, taas oo natiijada ka dhalatay sababtay in wafdi xaqiiqa raadin ah oo ka socda aqalka Kongareska uu socdaal ku yimaadaan Somaliland bishan December. Warbaahinta Politico oo ka warramaysa natiijada safarka wafdiga Somaliland ee gaaray dalka Mareykanka waxaa lagu yidhi bishii hore ee Noofambar 2022 wafdi ka socda Somaliland oo ah dal aan wax xidhiidh ah la lahayn wadamada horumaray ee dunida ayaa booqasho shaqo ku yimid caasimadda Mareykanka ee Washington DC, waxayna dhex mushaaxeen Capitol Hill oo ay ku yaalaan badi xafiisyada looga taliyo dalka Mareykanka. Waxay la fadhiisteen mudanayaasha labada aqal ee Senate iyo Kongareska, madaxda wasaaradaha difaaca, tamarta iyo arrimaha dibadda. Waxa kale oo ay la kulmeen guddiga muhiimka ah ee amniga qaranka Mareykanka. Wafdiga Somaliland waxay soo bandhigeen dood macquul ah buqcadda juquraafi ee muhiimka ah ee ay Somaliland ku taallo iyo in ay leedahay dekadda ugu biyaha dheer gobolka, taasi oo shirkadda caalamiga ee DP World ay ku maalgelisay adduun dhan $442 million oo dollarka Mareykanka, taasi oo lagu dhisay qaybo cusub oo xamuulka containeriska. Dekadda Berbera waxa ay u ogolaanaysaa ciidamada badda ee US Navy awood ay ku ilaaliyaan bariga dhexe iyo bariga Afrika, taas oo ah mid dhinaca amniga u soo jiidanaysa taliska ciidanka Mareykanka ee AFRICOM oo saldhiggiisa Jabuuti meel u dhow uu ku yaalla saldhigga militari ee Shiinaha. Sidaas ayaa lagu yidhi warbixinta ay qortay Politico. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Mareykanka Bashiir Good oo warbixintani soo xiganayso ayaa faahfaahiya arrimaha ay dowladda Mareykanka kala hadleen, waxaana u sheegay Politico, waxaanu Mareykanka u nimid in aanu tusno in aanu wada leenahay cadow kaliya oo ah Shiinaha, qorshaha iyaga guudna uu yahay in aanu ku soo dhowaano dimuqraadiyadda iyo suuqa dhaqaale ee Mareykanka. Annagu waxaanu joojinaynaa isballaarinta iyo saameynta Shiinaha ee geeska Afrika, waananu istaahilnaa taageerada Washington. Sidaasi waxay yidhi Danjire Bashiir Good. Waxay majalada Politico sheegtay safarka diblomaasiyadeed ee wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kaid ku tagay Washington uu sababay isbeddel saameyntiisa iyo sida uu Mareykanku u danaynayo Somaliland la dareemay toddobaad kadib markii Somaliland ay booqashad ku tageen wafdi ka kooban halwadeenada Kongareska Mareykanka, kuwaas oo lagu tilmaamay inay yihiin wafdigii ugu sarreeyay dowladda Mareykanka ee muddo 10 sano ah socdaal ku yimaada Somaliland. Piaro Tosi oo la taliya sharci u ah xildhibaan Chris Smith oo ka tirsan golaha Senatka ayaa warbaahinta Politico u sheegay in wafdiga dowladda Mareykanka oo xildhibaankani qayb laxaadleh ku lahaa imaanshiyahooda ay ku qanceen qiimaha ay Somaliland u leedahay Mareykanka marka laga hadlayo loolanka ka dhexeeya Shiinaha iyo dagaalka Mareykanka ee lidiga ku ah isballaarinta ama saameynta Shiinaha ee gobolka, maadaama ay muuqato shirqoollada deynka ah ee Shiinuhu uu siinayo Afrika sida qaamaynta Djibouti iyo la wareegidda garoonka diyaaradaha ee Entebbe ee Uganda si arrimahaas looga jawaabo muhiimadda Somaliland leedahay ayaa si muuqata u kordhaysa. Sidaas ayuu Tosi u sheegay warbaahinta Politico. Waxaanu intaasi ku daray hadalkiisa, anigu waxaan rajaynayaa in xukuumadda Mareykanku toos ula xiriiri doonto xukuumadda fadhigeedu yahay Hargeysa halkii ay ka soo mari lahayd Muqdisho oo ay ku biiri doonto waddamadii marka horeba xiriirka diblomaasi ula yeeshay Somaliland oo ay ka mid yihiin UK, Ethiopia iyo Imaaraadka Carabta oo dhammaantood wakiilla u fadhiyaan Hargeysa. Warbaahinta Politico oo sawir qiimeyn ah ku sameynaysa howlgalka diblomaasiyadeed ay ku tallaabsadeen wafdiga Somaliland oo ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kaid iyo ergeyga khaaska ah ee madaxweynaha Somaliland Dr. Adna Aadan waxa ay xustay in wafdigu ku tallaabsaday galaangal diblomaasi oo heerkiisu sarreeyo markii ay booqdeen aqalka Kongareska Mareykanka ee Capitol Hill bishii hore.
ay warbaahintani xustay in wafdiga Soomaaliland ka codsadeen xukuumadda Mareykanka inay ka saarto liiska heerka afraad ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ku dartay Soomaaliland wadamada aan loo safri karin liiskaas oo ay ku jirto Soomaaliya oo ay xalakeeyeen khilaafyo siyaasadeed falal argagixiso oo ay sheegeen inay saameeyeen kooxa argagixisada ah ee gacansaarka la leh Al-Qaacida ee Al-Shabaab. Waxaa warbixinta lagu sheegay in xildhibaan Chris Van Hollen oo ka tirsan guddi hoosaadka xiriirka arrimaha dibadda ee Afrika u qaabilsan aqalkoodayaasha Mareykanka uu sheegay in uu si buuxda ugu qanacsan yahay muhiimadda weyn ee Mareykanka ay u leedahay dekedda Berbera. Waddankan godoonka diblomaasi ku jira waxa uu siinayaa Mareykanka fursad wajigabax ku ah dadaalada Shiinuhu ku doonayo inuu ku qaribo dhaqaalaha dunida, sidaas ayuu yidhi xildhibaan Van Hollen oo la hadlay Politico. Xildhibaan Van Hollen oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay, aragtidayda waxaan qabaa in Mareykanku kor u qaado xiriirka uu la leeyahay Soomaaliland. Waxa aanu sugaynaa hadda waa xafiiska danaha Mareykanka oo laga furo Soomaaliland, kaasi oo noqonaya wakiil diblomaasiyadeed iyo mid fulinaya arrimaha ciidan, ayuu yidhi Master Van Hollen. Waxaanu intaasi ku daray qaabka faa'iidada ganacsi ee Shiinuhu u adeegsanayo danihiisa qaaradda iyo xaqiiqada ah in Shiinuhu awooddiisa dhaqaale kula wareego wadamada qaaradda ayaa ka dhigaysa fursadda Soomaaliland mid Mareykanku ku ballaarinayo saameyntiisa diblomaasiyadeed ee gobolka. Warbixinta Politico waxay xusteen wafdiga Soomaaliland iyo safiirka Soomaaliland u fadhiya Mareykanka ay kulamo midho dhala la yeesheen madax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, golaha qaranka ee ammaanka Mareykanka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adaha gargaarka dibadda u qaabilsan Mareykanka ee USAID. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in wafdiga Soomaaliland madaxda Mareykanka u bandhigeen in waddankoodu leeyahay xeeb dherarkeedu yahay 530 mayl oo ku fidsan gacanka cadmeed, isla markaana ay noqon karto saaxiib cusub oo Washington ku yeelato qaaradda Afrika. Warbixinta oo soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd ayaa sheegay in saraakiisha xukuumadda Mareykanka isku waafaqeen in la aasaaso qorshe seeska u dhigaya iskaashi dhexmara Mareykanka iyo Soomaaliland, waxaana la sheegay in heshiiskaas ay ku jiri karaan in hay'adda u qaabilsan Mareykanka kaalmada dibadda ee USAID ay ka howlgeliso Soomaaliland xafiiska isku dubarida kaalmada ee gobolka, iyo arrin aan weli shaaca laga qaadin oo ah gudaha Soomaaliland ay ka howlgalaan ciidamo Mareykan ah. Warbaahinta Politico waxay warbixintan ku soo guraanaday inaanu jirin wax hadal oo ilaa hadda ka soo baxay hay'adda kaalmada Mareykanka ee USAID, waaxda difaaca, iyo waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo aanu midkoodna shaaca ka qaadin arrimaha ay isla qaateen wafdiga Soomaaliland, balse waxay dhammaantood caddeeyeen in ay danaynayaan kana shaqaynayaan sidii uu iskaashi labada dhinacba u ah loola yeelan lahaa Soomaaliland.